wararka ka imaanaya magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidanka nabadsugidda Galmudug ay diideen munaasabad ay ku qabsan lahaayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo dhinaca kale xildhibaanadii dhowaan ay soo xuleen Ahlusunna ay guddiga farsamada Galmudug ku eedeeyeen inay ka socon la'dahay dhismaha maamulkaasi. Warbixin arrimahaasi la xiriirta waxaa magaalada Dhuusamareeb ka soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow. Hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa joojiyay xaflada qadaaha oo lagu soo dhaweynayo 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca. Amarka lagu joojinayo munaasabadan ayaa la soo gaarsiiyay qabanqaabiyaasha munaasabadda iyo maamulka goobta lagu qaban lahaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo gudbisay Ahlusunna oo maanta shir ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa si kulul waxay u eedeeyeen guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug. Xildhibaan Shaacid Sheego Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Ahlusunna oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ay caqabad ku yihiin doorashada Galmudug. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ay soo gudbisay Ahlusunna aysan saameyn ku yeelan doonin shuruudaha ay soo saareen guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug. Macalaasaf waxayna saameynaysaa male shuruudaha shalay soo baxeen, annagu la daraad baa wax la soo magacaabay xildhibaanadii, waxba nagama quseeyaan. Mar walbana annagu waxaanu aragnaa guddiga farsamada inuu caqabad ku yahay doorashada iyo geeddi-socodka doorashada madaxtinimo ama xildhibaanimo ama madaxweynenimo ee Galmudug. Guddiga farsamada ee Galmudug ayaa caqabad ku ah, ayaan maanta cadeynaya. Sababtu waxay tahay waa markii saddexaad ay carqalad gelinayaan intay jadwal soo saaraan ay caburinahayaan inay caburiyaan rabaan doorashadii hoggaankeeda ayaga ay qabtaan sidii rabaan ay u maamulaan. Guddiga farsamada shala shuruudaha uu soo saaro waxaa ku jira shuruudo aan quseynin doorashooyinka Galmudug ee ay quseeyaan doorashooyinka federaalka dowlad goboleedyada markii laga sameynayo. Guddiga caburin boo wadaa, kala dirid boo wadaa, maamul ma wado. Guddiga ayaa caqabad ku ah inay doorasho ka dhacdo halkan. Meelay arrintan ka wadaana ma garan karno iyo cidda ku saacidaysa. Guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ayaa soo saaray shuruudaha adag oo looga baahan yahay dadka doonaya in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Galmudug, iyadoona arrintaasi ayaa ka hor yimaadeen hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug aysan wax shaqo ah ku lahayn 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna ayaa soo gudbisay. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlina liiska ay soo saareen hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee ku saabsan xildhibaanada 20-ka ah. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, iyadoona si aad loo adkeeyay amaanka magaalada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.